shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee jumhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoona ay ka qayb galayaan wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada dalka iyo midda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoona inta uu socdo shirkan sidoo kale ay qayb ka yihiin wasiirka xagaanada wasaaradahaasi oo ay ku jiraan agaasimiyaal wasaaradeed inta uu socdo kulanka waxaa looga hadli doonaa hannaanka wada shaqaynta iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka dalka ku soo noqnoqday ee ay sababaan abaaraha fatahaadaha iyo kuwa kale ee dhowrka ah ee xilligan dalka uu wajahayo wasiirada wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid muhiim ah sheegayna inay wada shaqaynayaan wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya annagu jublaan ahaan wada shaqaynta waxaan aad u daraynaynaa wasaaradda qorsheynta ee federaalka in si dhow aan u yeelano wada shaqayn sharaf ee inoo tahay anaga ka dhimidu ahaan inaan programka saanu kale ka soo qayb galno oo aad looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha oo heer federaal iyo heer gobolba kulamadan waxaan kale ficlan dalkeena wasaaradda qorsheynta waa albaabka laga soo galo waxa waaye waa halbowleh qeybyo guud marka qeybyihii guud waxaa waajibaad badan saaran mashaariicda hortabinta leh koonfur galbeed ahaan anaga horta abaaro aada u xunaa ka jiro gobolkeena biyo la-aan waa sida diisaar oo kaleeto xudir waa meelo badan oo kala goosanaa jiraan marka waxaan rajaynaynaa in ilaahayna haleeshiyo aan dadaalno inta tabarteen ah doonariskana marka aqala xisaabtana dhib ka jiro si aan ku tirtirsiino agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kulamada noocan ah la joogteeyo si wax badan looga qabto arrimaha dalka xilligan ka taagan madashaan oo golaha horumarinta qaranka ama MDC National Development Council waa madal soo bilaabatay 2016 madasha waxaa ku midoobay ama maaragtay isugu imaado xubno ka ah wasaaradaha qorsheynta waddanka oo dhan iyadoo hoggaamiso wasaaradda qorsheynta federaalka doorka ay ka leedahay waddanka waa door aan isla fahamsannahay kulligeen aan ka dharagsannahay oo runtii ay ugu muhiimsan tahay hagidda iyo isku duwidda qorshaha horumarinta qaranka waxaa muhiim ah inaan joogteyno kulamadeenna wadahadalkeenna ma aha keliya markay shaqanaga ay nasoo dhex gasho ama aan arrimahaas ka wada hadlayno inaan xiriirno cumar guxuur baynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.